wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la wareegtay Shaybaadka Wareega adeegyada caafimaad ee bulshada Soomaaliland gaar ahaan xanuunada faafa kaasoo ay soo bixiyeen qurbajooga Soomaaliland ee dalka dibadiisa ku nool madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gaari jiiday Shaybaadka Wareega ku taageertay baahda caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadda lagu kala wareegay labadan baabuur ayaa ka dhacday qasriga madaxtooyada Soomaaliland safiirka Soomaaliland oo qaabilsan dalka Ingiriiska ambassador Cabdi Cabdillaahi ayaa ka warmay muhiimadda uu baabuurka Shaybaadka Wareega uu ka ciyaarayo adeegyada caafimaad ee bulshada Soomaaliland waxaan u mahadnaqayaa cid allaala ciddii ka qayb gashay baabuurka halkan taagan ee ah moobaylka Wareega ama la yiraahdo mobile laboratory ama laboratory-ga Wareega Shaybaadka Wareega oo loogu talagalay degmooyinka iyo meelaha fogfog inay wasaaraddu gaarsiiso waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa dadkii ka qayb galay ee lacagtan soo ururiyay baabuurka lagu soo ururiyay oo ah ilaa 72,000 oo US dollar ayuu halkan ku yimi gudoomiyaha laybareeriga qaranka Axmed Daahir iyo agaasimaha hay'adda qurbajooga Soomaaliland Sacad Maxamed Gado ayaa madasha hadalka kooban ka jeediyay madaxweynaha runtii isaguna si qiimo weyn yeelay oo gaariga adarkaysan ugu deeqay inuu jiido waa mobile clinic weeye anu example ahaan si aynu inaguna gobollada hadhow toole gobol walba kan oo kale u geyno bulshadana waxaan jeclay inaynu haba yaraatee laakiin in arrimaha caynkan oo kale aynu gacanta isku qabsanno oo wax weyn ee kalena aynu insha allah saa ugu wada dadaalno gaarigan wuxuu tusaale u noqonayaa in baahidan ay aad uga jirto dalka oo loo baahan yahay gawaari badan oo noocana marka anigu waxaan xaggan baaq uga dirayaa dhammaan xubnaha kala duwan ee qurbajooga daafaha dunida ku nool inay tani tusaale ay tahay laakiin dalkiinu weydii ka baahan yahay waxyaabaha noocana inaad kusoo contribute garaysaan waana wax taariikhda gelaya dadkeennina runtii caafimaadkooga sare u qaadaya agaasimaha guud ee madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed cali bile ayaa ka warramay doorka madaxtooyada Soomaaliland ay ka qaadatay sidii dalka u iman lahaa Shaybaadka Wareega una shaqayn lahaa marka hore waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka soo geysatay inuu Shaybaadkan Wareega soo gaadho Soomaaliland haddii Shaybaadka Wareega wuxuu kaga sii fiican yahay hadda halkii baahi jirta la geyn karaa ee aanay facility kale hore uga samaysnayn ayaa loo diri karaa oo kasoo qaadi karaa marka waa wax loogu talagalay emergency-ga kolba halka baahidu ka jirto loo qaadaya marka madaxweynaha iyo madaxtooyada ay ku deeqday gaariga cusub ee Nissan-ka oo loogu talagalay Shaybaadku maadaama uu baahan yahay awood jiida oo kolba meeshii loo baahan yahay geysa in gaarigaasina uu noqdo gaariga jiidaya ee Shaybaadka la soconaya ee isagana wasaaradda caafimaadkan ku wareejinayo gaariga maftaxiisana waan kugu wareejin saacad wasiir agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka maxamed cabdi xirgeeye iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaad cumar cali cabdilaahi ayaa ka mahadceliyay gaadiidka lasoo gaarsiiyey ee kaalinta weyn ka qaadanaya adeegyada horumarinta caafimaadka soomaaliland iyo sidii dadka baadiyaha ku dhaqan loo gaarsiin lahaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran run ahaantii maanta waa maalin weyn oo farxad u ah wasaaradda horumarinta caafimaadka oo aanu halkan kula wareegayno Shaybaad Wareegaya ama waxa la yiraahdo mobile lab-ka. Mobile lab-kani waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahiyaha Shaybaad ee ay qabtay wasaaradda horumarinta caafimaadku iyo dadkeennuba gaar ahaan marka la doonayo in la gaadho meelaha durugsan ee aanu ka jirin Shaybaad shaqeeya ama Shaybaadkan Wareegaya looguma talagalin inuu gobol qurihi lahaado inuu meel qura yaallo inuu cusbitaal qura yaallo waxa loogu talagalay oo wasaaraduna ay ugu talagashay oo ay ku shaqeyn doontaa in gobollada oo dhan uu u wada shaqeeyo oo marba halkii looga baahdo in Shaybaad laga soo qaado amaba ay ka dilaacaan xanuuno amaba loo baahan yahay in sample laga soo qaado inuu tago gaarigani iyo tiimka la socdaaba waxa sharafiya maanta halkan inaannu u joogno xaflad kooban oo wasaaradda caafimaadka kula wareegayso Shaybaadka Wareega waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Ingiriiska Axmed Daahir madaxa laybrariga qaranka iyo Sacad oo isna ah madaxa xafiiska qurbajoogta Soomaaliland oo dhammaantood run ahaantii hawl weyn ka galay sidii wasaaradda caafimaadku u heli lahayd Shaybaadkan Wareega oo loo arkay inuu muhiim u yahay la dagaalanka xanuunada faafa
iyo wasaaraddu inay awood u heshay inay meesha uu shaki ka yimaado ama loo baahdeen xog laga helo in si fudud loo gaadho agabkii loo baahnaa gaadho xog dhaba oo wasaaraddu ay ku hawlgasho oo lagu qaato go'aamada ay ka soo urursato waxaan si u mahadcelinayaa si gaara madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii la keenay Shaybaadkan isna yidhi hal la siiyo gaariga halkaa taagan si uu shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqaysiinaya Shaybaadka ay u raacaan sidoo kale gaarigan uu jiido waxaa naga ballana inuu noqdo Shaybaad qaran oo qayb ka ah Shaybaadka qaranka oo dhismihiisana dhawaan bilaabayno oo noqonaya Shaybaad weyn oo dhammaan dalka wixii aynu u baahan nahay ee waddamada kale aynu geyn jiray aanu ka bixi doono Shaybaadkaasaanu gacanta ku haynaa kana qayb buu ka noqonaya oo isaga xogta soo ururin doono Shaybaadka la keenayo ee lagu baadhayo.